golaha hoggaaminta habeer gidir ayaa maanta magaalada muqdisho waxa ay gogol ugu dhigeen beesha shiiqaal kaasi oo ay uga dalbanayeen iscafis maadaama lasoo wada maray waqti ay dagaalo wada galeen dadka soomaaliyeed gogosha ayaa waxaa ka hadlay cuqaal kasoo kala jeeda labada beelood waxaana la isla afgartay in la iscafiyo wixii lasoo marayna laga wada gudbo waa kuwan odayaasha labada beelood oo ka hadlaya arrinkaasi gogosha waxaa dhigay nimanka la yidhaahda habeer gidir waxay u dhigeen walaalahood shiiqal waxay ka rabaan waxa wax ugu wanaagsan dad kama rabaan duuyo kama rabaan beeso kama rabaan waxay ka rabaan inay iscafiyaan dhib baa ummadda kala gaaray habeer gidir waxay suu tagta meel hoobya la yidhaahdo wax badan bay fadhiday waxa ayaga kala gaarana islaamka intay kala gaarsiiyeen ayaga lafteeda waxa kala gaaraa ka badnaay waxay ku soo gabangabeeyeen inay iscafiyaan iyagu ummadda ummati maxamedka islaamka deriska ama walaalka ama ahalkana ay cafiska dalbaan cafiskii laga dalbahayey shiiqaal waxaa ka horreeyey mudulood waad ogtiin mudnaanta sida loo kala leeyahay adinkaa ku xiga walaalayaalow waxaan hubnaa in habeer gidir wax idinka gaareen waa hubnaa adinkuna ma aadnaan gacanfurtayno akhrimowgaad lahayd walaalayaalow waxaan rabnaa inaan iscafino oo inta joogta iscafido inta maqanna cafiska loo qaado sagaalkii bishii carafo oo marka carafo la taagnaa ayaan iscafinay inaan xumaan ka midowno wanaagna u midowna ku heshiin waxaa ku heshiin ummaddii soomaaliyeed oo wax nagala dhex mareen inaan dib ugu noqono oo iscafino wixii maalintaa ka horreeya wixii inaan iska cafino wixii dambana tala aan ka lahaano wixii wanaag sidii loo wadi lahaa arrintaasna waa ku heshiin arrintaas ayay qayb ka tahay gogoshaanu maanta iyadoo loo marayo sida xigtadu ay tahay markii annagu habargiir ahaan aan meel wax u soo dhignay dadka dad noo xiga waa hiraab hiraab gogoshii labaad aa tihiin nimanka curadka noo ahaa ayaa idinka horreeyey curad iyo culumana haddii waxaa weeye haddii laska dhaa borota waxaa li dhaqanaan ku jirnaahe curadka aan hormarin adinkuna waad ku xigtay qoladii labaad aa tihiin waraagana waxa maanta aan rabno waxa weeye wixii hore oon soo marnay inaan iska cafinno inaan ka walaalowno inaan hadda ka bacayso wax u wada qabsanno aan idhaahdo ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum gogosha habeer gidir ay maanta dhigeen walaaleheen waxaan isleeyahay waa sidaasoo ilaahay uu leeyahay intuu dhawaaq dheer dadka u dhawaaqay ilaan kafli ku jiraan oo ilmo banu ah ilmo aadan baa nahaye ayuu yidhi dadka ahlu iimaanka ah haddana ka soo xushay kuwaasaa dhawaaqa loo yeedhay waa innagan maxaa la yidhi istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum alli iyo rasuul isku war bay ku hadlaan oo rasuulku waa afhayeenkii ilaahaye wixii ay idinku yeedhaan wax wanaagsan mooye waxun dadka uguma yeedhaane oo weliba gaar ahaan idin noolaynaya aqbalaya ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ficilka laga cabbiray oo istajiibu ah dad culamo ah tihiin oo in laydin sheego ma mudnidine waxaa ku jirta calaamadaha ku jira dadkii uun yaqiinay way garanayaan sida sheekh nuur oo kali iyo ragga aan garanaya culammada naftu waxay u leedahay dabeeca inay diiddo khayrka markii loogu yeedho inay diiddo ficilku marka iska ajiibu buu iska ahaa oo yeela waxaa lagu kordhiyey siin iyo ta'baa ku jirta istajiibu baa la yidhi waxay faa'iideeyaan naftu way diidi doontaa waxaa fiican ee loogu yeedhaye ku khasba shaydaan bay walaalo tahay oo idinku jiidha nafta yeena idin jiidhin iyaduye jiidha idinku ruuxii marka waxoogaa qalbigiisa ay ku yar wareegaanu war habeer gidir waa kuwii dhaqdhaqaaqa badnaaye
وحي أي إن يلان محان سماي وحي إن يلان محان سماي إن الروح أي قلب يجي سكوتشرتو تف إنتي تجين مال ويجود قدين وإن يكون تفين سوماليات ويكي ولا راح يكون تفين ييجو النظيف جوجل نظيف إنه دجن إذا إن الله أخبره ومضي هاي مركز كاسي استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم أنا عن أنيكو كهلا يو مجا عقوني هندا بيش الشغالات إن عن قاضني عفيس كاس ولا لهن إن جد البدن أنا قاهري وقاضني أو قاضني جدك رسولك عليه الصلاة والسلام أوير وعفو من ظلمك حديث كاس أيان هرو أقول لك مني ولا لهن هذا واحد كستنو جيستن وحان مانت يهرب وقاضني إن عن عفيني عفيسنا عن كنهن رالنا عن كنهن ولا لهن وحان كلو ولا لهن وش يجينا أنا قاعد هرت وحان قاعد وقفر حسننا هرت هبر قدر وأقول منا فرنت هدي له شيء وحان صومالي صامرت أول ليير ور أنتوا نقلا هبر قدر فكذا حن نقدر شيء قال أنت ده كنا ده سواء دين قلنا مركو حايدين شجع هبر قدرت قبشان وحان بعنا جنبت كان رال كنا أنا إذا لا نقلوا صوت هذه كم يدين تكرون عليك أنا مركو قبش ومركا تجيسان أنا إذا لا صعنا أضطك ما دحين أودن تي أنا هن أنا أضطك تستنب إلا هرب أرنتاس نوقد على يا مركو ولا لين وما سنتين ولا لها إن نو يرين ومهد إلهي إسكاله وأمهد عليه إنا نك يكويراه ولا له يعفي هذه تراه كعفي ماي معناه وادم باويسا ولا لها إن وما سنتين هبر قدر وانو يرين جوجل نبادت إنو يرين أي كسب باللابين سيد النول شاكي وقوي أحد إلا كفر أسوأ بدين ولا لا هاي نوا مهاتينهين أنا قوقة لايو سلطان كبير شفاء عمر سلطان كبير ش سعد اللوبجة سلطان كبير ش كحدة دمان ومهاتينهين وانا معناه ولا لا هاي نوا أدعني أنا قوقة هواي ولا لا هقوقة شنو دقي أي يلي عفسان إذا كتل بينا سيدي أي أضياش يا خيارتي يا علمتي أوتري عفسكي أنه سيدا أي نوسو جيدين بانو قادناي الحمد لله عداد ميديا جروب ويما وربحنو يورر تيالي مروال بأي يقور كستا وعداد ميديا جروب